kiif wuxuu ugu hanjabay ruushka inuu burburin doono yoolka istaraatiijiga ah sidoo kalena erdogan ayaa maanta kala hadlaya arrimo dhib badan siloniski iyo gatres waa mar kale iyo barnaamijkeenna xogta dunida anigoo maxamed abuukar kulmiya ayaa idin tabinaya ee mar kale soo dhowaada kief ayaa ku dhawaaqday inay isu diyaarinayso weerarada gantaalaha ee ruushka toddobaadka soo socda iyadoo la taliyaha madaxweynaha ukreinna uu ku hanjabay inuu burburin doono buundada istaraatiijiga ah ee krimiya oo uu furay madaxweynaha ruushka faladimir putin iyadoo <muchos> magaalada laviif ee galbeedka ukrain ay isu diyaarinayso soo dhoweynta madaxweynaha turkiga rajeb dayib erdogan kaasoo la kulmi doona xogayaha guud ee qaramada midoobey antoni goteres oo kulan la yeelan doona madaxweynaha ukrain valadimir selonisk la taliyaha madaxweynaha ukraine olexi ayaa waxa uu sheegay in ukrain ay isu diyaarineyso weeraro gantaalo ah oo ruushka ku qaado caasimadda kief maalinta xoriyadda ee afar iyo labaatanka augosto laakiin waxaa uu sheegay in tani aysan waxba ka badeli doonin xaaladda militariga laakiin ay noqon doonto tilmaan caadifadah oo lagu dilo dad badan oo rayid ah laguna qarribo ciidayada waxa uu carabka ku adkeeyey si kastaba ha ahaatee in ukrein ay sidoo kale qaribi karto maalinta ruushka isagoo dib u xusuusan doona qaraxyadii is-dabajoogga ahaa ee dhowaan ka dhacay krimiya oo ay la wareegtay moscow ahaddii ay dhacdo weerar xaaladdu aad ayay uga sii dari doontaa iyaga halkaas dhanka kalena ciidamada ruushka ayaa guulo yar ka gaaray bariga yukrein ee gobolka donesk sida uu sheegay taliyaha guud ee ukrein ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay lix iyo toban kalena waa ay ku dhaawacmeen arbacadii duqeen uo ruushka ka geystay magaalada kharkiif oo ah magaalada labaad ee ugu weyn yukrein sida ay sheegeen maamulka maxalliga ah halka madaxweyne flodomir seloneskina uu dhaleeceeyey weerarada ceebta ah duqa magaalada kharkiif igoor trkof ayaa horay talegramka ugu sheegay in saddex qof ay dhinteen toban kalena ay dhaawacmeen ka hor inta uusan barasaabka gobolka oleg ka hadlin khasaaraha intaasi ka badan da dab weyn ayaa ka kacay goobta lagu duqeeyay dhismo dabaq ah igor ayaa intaasi hadalkiisa ku daray dhankiisa madaxweyne saloneski ayaa ka hadlay burburka buuxa ee dhismo dabaq ah oo ka dhashay qaraxa waxa uu kusoo qoray telegraamka weerar foolxun oo lagu qaaday dadka rayidka ah oo aan wax cudurdaar ah loo haynin taasoo cadaynaysa awood darada gardarada ma cafin doonno waanu ka aarsan doonaa magaalada kharkiif ayaa afartan kilomitir u jirta xadka ruushka uula wadaaga dalka yukrain waxaa tan iyo markii uu bilowday weerarka ay ku qaadeen yukrein dhammaadkii bishii febraayo ay la kulmayeen duqeymo joogto ah balse ciidamada ruushka kuma aanay guuleysan inay gacanta ku dhigaan magaalada hanjabaadaha yukrain yukrein ayaa arbacadii ku hanjabtay inay burburin doonto bundada kerc ee qaaliga ah ee moscow ay dhistay eeuu <muchos> madaxweynaha ruushka valadimir putin furay si la isugu xiro ruushka iyo cremia halkaas oo dhowr qaraxa ay ka dhaceen saldhigyada <muchos> ciidamada ruushka mikhail bodoliak oo ah la taliyaxa agaasimaha xafiiska madaxweynaha yukrein ayaa sheegay in ay qasab tahay in la burburiyo buundada isku xirta ruushka iyo crimia iyadooo la tix raacayo ku dhawaaqista dhowaan moscow <muchos> <muchos> ee qaraxa ka dhacay baqaarka rasaasta ee gobolka bodoliak ayaa waxa uu intaasi ku daray mar uu wareysi siinaya wargeyska guardian ee dalka ingiriiska in buundada ay tahay mid sharci darro ah oo ay tahay albaabka ugu weyn ee ay kasoo galaan ciidamada ruushka ee jasiiradda crimia waana in la burburiyaa buundada kirc oo bishii may uuu furay madaxweynaha ruushka valadimir putin ayaa dhararkeedu waxa uu dhan yahay sagaatoban kilomitir waana mashruuc aada u weyn oo qaali ah kaas oo qaatay muddo labo sano ah in la dhiso si ay isugu xirto ruushka iyo crimia waxayna ujeedadu tahay in la dhimo go-doominta jasiirada afar sano kadib markii la qabsaday hanjabaadan qarsoon ee bodolyak ayaa daba socota qaraxyo xiriir ah oo ka dhacay krimiya kaas oo ruushka u adeegsanayo saldhigga dambe ee duulaanka uu ku qaaday ukrein oo bilowday afariilabaatankii bishii febraayo talaadadii weerar ayaa lala beegsaday baqaar rasaas ah oo ku yaala goob ciidan una dhow tuulada lagu magacaabo dashishangooy oo waqooyiga krimiya ah weerarkaas oo moscow ay sheegtay inuu ka dhashay fal khasaare ah iyadoo aan cidna lagu eedeyn in uu ka dambeeyey sagaalkii agost moscow ayaa ka warbixisay qarax ka dhacay saldhigga ciidamada cirkaee krimiya halkaas oo uu ku dhintay hal qof kuwo kalena ay ku dhaawacmeen yukrein si rasmi ah uma aysan sheegan wax weerar ah oo ka dhacay gacanka krimiya balse mas-uuliyiinta ayaa wax ka badan hal mar jeediye hadallo keenay in laga shakiyo in ciidamada yukrein ay kulug leeyihiin weeraradan kulanka saddex geesoodka ah dhinaca siyaasadda haddii aynu eegno xogayaha guud ee qaramada midoobay antony cotres ayaa waxa uu arbacadii gaaray magaalada laviif ee galbeedka ukrein halkaas oo u u lagu wado inuu maanta kulamo dhinacyo badan taabanaya kula yeesho madaxweynaha ukrain flodimir seloniski iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka turkiga rajeb dayib erdogan sida laga soo xigtay dhinaca turkiga ka qaybgalayaasha kulanka waxa ay ka wada hadli doonaan joojinta dagaalka yukrain iyo ruushka iyada oo loo marayo dariiqo diblomaasiyadeed iyadoo qaramada midoobey ay shaacisay in xogayaheeda guud uu kala hadli doono madaxweynayaasha turkiga iyo yukrein maanta arrimaha ku saabsan yukrein xogayaha guud waxa uu ka hadli doonaa arrimo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa maraakiibta arinta cuntada iyo badarka iyo walwalka ku saabsan warshada tamarta niukleerka ee zabroshai oo koonfurta yukrein ku taal ayuu yiri afhayeenka qaramada midoobay farhaan xanq oo shir jiraa-id ku qabtay new york yo isagoo ka jawaabaya su-aalaha suxufiyiinta ee ku saabsan arrimaha la filayo in looga hadlo kulanka heshiiskii ay ukrein iyo ruushka ku kala seexdeen istanbul bishii julay ee lasoo dhaafay oo ay garwadeen ka ahaayeen turkiga iyo qaramada midoobay ayaa ogolaaday in dib loo bilaabo dhoofinta badarka ee dekedaha ukrein ee ku yaala badda madow kadib shan <muchas> bilood oo uu hakad galay sababo la xiriira dagaalka dowladda turkiga ayaa ah dowladda keliya ee la aaminsan yahay inay si dhaba u kala dhexgeli karto dowladaha yukrain iyo ruushka iyadoo marar badanna dowladda turkiga ay soo agaasintay kulama ballaaran oo lagu wada hadalsiinayo labadan dowladood oo dagaalka ba-an uu ka dhexeeyo inkastoo wada hadaladaasi qaarkood ay miro dhaleen haddana inta badan sidii loo baahnaa uma aanay dhaqangelin wadahadalladii ugu dambeeyey iyo heshiiskii ugu dambeeyey ee turkiga dhex dhigay yukrein iyo ruushka waxaa ka mid ahaa in dekedaha yukrain laga dhoofiyo qamadiga muddada ku xaniman si loo gaarsiiyo dunida inteeda kale taasi oo labada dhinac ay aqbaleen sidoo kalena madaxweynaha turkiga rajeb erdogan ayaa la aaminsan yahay in door wanaagsan uu ka ciyaari karo deminta colaada ka aloolsan lixda bil gudaha waddanka yukrein isla markaana saaxiibkiis ruushka ku qancin karo in la galo wada hadal si loo dhammeeyo dagaalada <سؤال> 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 halka yukrein sidoo kalena ay aaminsan tahay turkiga isla markaana u og tahay inuu yahay wadanka keliya ee sida dhabta ah u dhexgalaya dhinacyadan halka wadamada kale iyagu ay saad ciidan iyo sidoo kale hanjabaado un dagaalka kusoo kordiyeen inkastoo turkiga uu saanad ciidan gaar ahaan diyaaradaha beeraktaar t b t uu siiyey yukrein haddana taasi kama dhigna in meesha uu ka baxay xiriirka turkiga uu la leeyahay ruushka sidoo kalena kama dhigna in turkiga uu la safan yahay yukrein oo dagaalka qayb uu ka yahay balse waxaa jira heshiiso horay oo ka horreeya dagaalka kuna saabsan in yukrein ay hesho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee turkiga uu farsameeyo dowladda ruushka ayaa sidoo kale hadda kalsooni ballaaran ku qabta turkiga sababtu waxaa ay tahay turkiga qayb kama aha dalalkii saeflaboodnimada cunaqabateennada iyo xayiraadaha ugu soo rogay ruushka sidoo kalena hawadeeda lagama celin diyaaradaha waddanka ruushka waana marika keliya ee hadda ruushka uu haysto ee sida xooggan uu isticmaalo hawada turkiga taasina waxa ay soo dadejinaysaa inay sare u qaado rajada laga qabo in turkiga uu waan waan iyo wadahadalka la dhex dhigi doono dhinacyada ku dagaalamaya wadanka ukrein daawada aragtidaada fadlan qeybta hoosee komintiga a noogu reeb muuqaalkan noo sheergaraysi dad badan u gaara mahadsanid anaamijkeennaxogta dunidanaaas